runtii maanta aniga ka ra-iisul wasaare ahaan ka shaqsi ahaan waxay ii tahay farxad gaar ah maadaama ay tahay maalintii ugu dambeysay ee la soo gabagabeeyo kuraastii golaha shacabka ee gobollada waqooyi Soomaaliland waxaana maanta inoo soo gabagaboobay oo qofkii ugu dambeeyay xildhibaanka ugu dambeeyay hadda lagu dooranayaa ay noqonaysaa 11 aqalka sare ahaa iyo golaha shacabka oo ahaa 46 isku darkoodu uu yahay 57 marka hambalyaan leeyahay guddiga siid waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska soomaaliyeed oo ugu horeeya taliyahooda xijaar taliya ku-xigeenka kaniif iyo waxaan si gaar a rabaa inaan uga mahad celiyo taliyaha cabdifataax oo runtii dadaal badan iyo juhdi badan geliyey waxaana sidoo kale rabaa inaan mahad celiyo dhammaan ciidanka booliiska soomaaliyeed ee hawsha ka qayb qaatay iyo akademiyaddan booliiska ee sareeya guuto jeneraal kaahiye shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay maanta waa maal farxadeed oo guul ah oo noo sheegaysa inay noo soo dhammaatay doorashadii golaha shacabka ee soomaaliland waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro saaxiibaday walaalahay dowlad goboleedyada madaxda dowlad goboleedyada shanta dowlad goboleed waxaan leeyahay waqtiga uu nahayaa maanta waa taariikhda waa 21 waxaa noo haray 4 cisho saan ballan qaadnay waa inaan 4 cisho ku dhammaynaa waan garan karaa laakiin haddaan dadaalna waa samayn karnaa marka kubadda dhinacaynay jirtaa soo dhammeeya sida ugu dhaqsiyaha badan waajibna saaran waaye waana waajib shacabka soomaaliyeed naga saaran cid looga gambanaayo mas-uuliyaddaasna ma jirto soo gabagabeeya sida ugu dhaqsiyaha badan si shacabka soomaaliyeed ay u helaan baarlamaan sbiikar ama guddoomiye baarlamaan kadibna loo doorto madaxweynihii shacabka soomaaliyeedna arrintaas aad ayay ugu ooman yihiin mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin guddiga somaliland ee siit guddiga fiit iyo guddiga khilaafaadka aad ayaa u mahadsantihiin dadka codka bixinaayo waa mahadsantihiin idinkana aad iyo aad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oday cabdulle hayehe berigana xaadii sida akhbaar wanaagsan igu soo waan waa shirkaddii Somtel eebaba soo dhawow amahan fadhiiso xaasa Somtel ka cusub adeega dhamays adeega dhamays ah arii dhamaystir adeega dhamays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn yacni dhammaad balahayn ha haddol ma tiraahido hayehe waa maalinle iyo bille iyo wad sheekada xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn ma tiraahido iyo wad sheekada xirmada bille waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan ar eebaba uma hubtaahe ullaaban maysid iyo wad sheekada adeega dhamays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn adigu unahays xayirin ariyo wad sheekada adeega internet ee dhamays waa dhegta afka iyo farahooyisun ku daalin oo la huba ahay Somtel waa shirkaddii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod waliba qiimo jaban ha jecliyaa Somtel iyo wad sheekada shibde adeega dhamays aan la dhece wad sheekada ariga wixii dhiman dhameysan ku dhameysahayna ogsoonow adeega dhameys waxaad uga shuban kartaa ii dahab garaac xidig 101 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama uga shubo airtenka xidig 444 xidig lacagta 4 gees dhameys